شيخ حسن دهي أحمد أو كم إذا علم إذا وين الصوماليات أيام ما أنت أمر ووريس جارا سيجي تلفيشن كعالمي جيستار وحاو باق نبضات أو قدري لبدا قومي دوت الصومالي ذا أي أرمدا ومالي هي قدام بيسي أي حيسد علادة بحتاجني شيخ حسن دهي أحمد أيام وحاو كهلي تاريخ ده سوچرين كأه إن لبدا نقومي دوت كدحيا وحنا الكفرين وجود بنا يا مانتا ضد كمسلم كي ورا الله هي الصوماليات يو ضد كورا الله مسلم كي رمضة أيام لبضة وفرين ودريا سدا بريها دمبل لا مارت سعوتي وحجرتين مارتنا أدمود إن ليسكو صوفين يو صومالي دي رمضة تحسنا وحويا ضد مارت دن كلا عيا وطا وقومي ذكر كلا عيا وطا دبعا إلا فهم أنا هو ضروري معايا لي هدي له فهم وياه وعلى غير بعض جاره فربضا وبيره هذا يحوله هذا يجريه هذا يو ولي بعض دقن كحق جور كيو وحول بول على لماذا أي كده حيصه إلا يسكت دروا ولا مرة تاني دبعا طب ده لقى كتير ما ضيع دع كرتها وحن قيل دان كنا إن شاء الله تعالى ونقول ولي بالشيخ حسن هان ودري يا الصومالي ده مركز توي جوكتو يو ولا لها رمضة هي ولا لها هنا وحن ودري يا إن اللي بدأ قومي ضد ولا ليهين جارنا يهين إلى هنا وكرد جاي ومضوا الإسلام أو ملك وضعنا وكرد جاي ثانيا وحب بهن تاي مركا إلا إلى لي ونعمة إلى هنا سيجي لكن إذ أنا اللي بدأ قومي ضد مدنا هنا مركا كشق يسوع إن اللي بدأ قومي ضد لسكوب بابي أو أي مرت يستاي دبعته ونركا وبحضه يجون كده في إستان تاسي وحوي مركا اللي قد دكتور هذا أيان آدي هذا جارا رنتي وحيد مرت شنطة سومالي سومالي أبو بكم بذهيد Somali waariya ba kamid ahayd Somali ay ka kamid ahayd Somali maartay ana may fadaas ba kamid ahayd adu tii sharad ma xusni laakiin saas ayay ahayd Somali waariya marka dabcan Somali abo marka la oran jiray waa oromada weeyaan dadka oromada ay weeyay runtii saas ay horta dadku walaal u yihiin hadii runtii taariikhaha la baaro ama dadka dhalashadooda la baarana waxa laga yaabaa dhamaantood in isku wada dhalasho noqdaan oo meelo badan iska soo galaan oo abtirsiin isku wada yimaadaan inkastoo afafkii ay kala fogaadeen oo afafka ay kala isticmaalayaan afafka kala duwan isticmaalayaan haddana waxa laga yaabaa in abtirsiin isku wada yimaadaan baa dhici karta waa la arkay dad badan oo sidaas waxaan idinku maanta idinku baraarujinayaa isbeddel baa socda khatar ah oo dhaqso u socda ilaahay baana amuraha babadala dad maartay bari hore boqor ahaan jiray ayuu ilaahay bedelaa oo kuwan ahaan jiray buu ilaahay ku bedelaa subhanahu wa ta'ala wuxuu bedelaa kuwa inta xukunka soo haysan jiray oo iyagu maartay moodayeen iyagu leeyeen meesha ayuu ilaahay bedelaa kuwa kale ku bedelaa sida maanta muuqata ninkii cilmiga la ama maartay taariikhda horena dib u eega mustaqbalka soo socda dhugta ee u fiirsada wadiga maanta joogana u fiirsada wuxuu arkayaa inay maanta isbeddel badan geeska Afrika ka soconayo geeska Afrika ka soconayo maxaa yeelay intaan ugu garaadeystay oromada runtii waxay ahayd dad xagga Itoobiya maartay aad iyo aad maartay loogu tunto ayay ahaayeen wuxuulahooda iyo wuxuudo dhanba maartay dhibaato badan lagu hayo maartay xeelay salaasaan noqoto mingistahan noqoto kuwii ka maartay han noqoto noocay doontaan noqoto maanta sa waxaad moodaa xidigoodi inuu soo baxay Soomaaliye hadii oromo xidigeedu soo baxo oo maartay madax tirmada geeska Afrika noqoto walaalahay weeyaan dambay isku keen jirta dambay isku keen jirta waxa weeyaan maartay dagaalada meelaha qaar kood la sheegayo meedadka maartay aan meelaha qaar kood YouTube ku arkayno in noodan ma hayna waxa waa in laga hortaga oo la banidaa dhanka kale isna waa halkaas ka hadlay siyaasi Xasan Ciise oo kamid ah siyaasiinta gobolkani awdal isagoona dhanka kale baaq u diray labadaas qoomiyadood uguna baaqay inay iska ilaaliyaan cid walba oo ka dhex shaqeynaysa inay dhexdooda ay dagaalamaan horta waxa u dhaxeeya oromada iyo Soomaalida xuduud ma waa leeyman maamul baa u dhaxeeya oo nidaamkii dawladda jiray markii federaalka la qaadanay qoladana maamulkeedu halkaas ka noqdaa qoladana maamulkeedu halkaas ka noqdaa sidii uunbay dhulka u dhisan yihiin sidii uunbu deegaankoodu yahay wax iska bedelay marnaba maaragtay ma jirto waxaad moodaysaa marka meesha inay ka socoto wax la yiraahdo proxy war ama dagaal cid kale wakiil lagaga yahay oo aanay labadan ummado dagaalamaynin cid kale oo saddexaad gacan kale oo saddexaad ay ku jirto taasoo rabta inay fashiliso isbeddelka iyo horumarka iyo
saddexda erayo astaanta uu ka dhigtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ee ah iscaafin, walaalnimo iyo wada noolaansho. Saddexda erayo uu astaanta ka dhigtay cid doonaysa inay fashiliso, inay dagaalka cid u wakiilatay oo ay uga faa'iideysanayso dad wax ma garataa oo dhici karta labada dhinacba in ay yihiin. Marka waa inay dadka wax garadka ah aqoonyahanka ee labada qowmiyadoodba ku jira Oromada iyo Soomaalidaba iyo hoggaankooda dhaqanka siyaasiyiintooda dadkaasi waa inay ka foojignaadaan in shirqool meel kale laga soo maleegay loo adeegsado in la yidhaahdo Soomaaliba idinku soo duulaysa ama Orama meel heblaayo kusoo duushay la yidhaahdo. Waa nuux kadiya telefishinka caalamiga Star buurama.